gudoomiyaha xisbiga u cidhiidhinaya Faisal Cali Waraabi oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta booqday isbitaalka Burco si uu u soo kormeero xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer, gaar ahaan qaabka loola tacaalayo cudurka COVID-19. Gudoomiyaha ayaa waxa xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha guud ee isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibraahin, waxaana uga warbixiyay gudoomiyaha xaaladda la tacaalida cudurka COVID-19 iyo sidoo kale isbitaalka Burco, isagoona sheegay in aanay jirin cid isbitaalka ugu dhimatay cudurka COVID-19 balse ay jiraan dad kooban oo cudurkaasi u jiifa isbitaalka. Agaasimaha ayaa intaasi ku daray oo sheegay in oday 100 jir ah oo qaba cudurka COVID-19 la keenay isbitaalka kadib markii lala tacaalay xaaladiisana uu ka bogsaday cudurkaasi. Alxamdu dadka cabashadooda ee nala soo xidhiidhaya xarumaha call centerka iyo dadkii badnaa la keenayaba waa yaraadeen. Marka loo eego wixii ka horreeyay bishii ka horreysay 10-ka, tii gudoomiye 10-ka cisho wixii ka horreeyay wax nagu soo maray dad badan xanuunsanaya oo dadka qaar da'doodu aad u weynayd oo ay ka mid ahaayeen dad da'doodu 100 gaadhayso oo xanuuno kalena qabay. Runtii dadaal badan baan u sameynay. Muddo ilaa 5 cisho unba dadkaasi aad xanuunsanayeen, ka ugu badan ilaa 6 cisho ahaa oo u baahnaa oksijiin xooggan, waliba oksijiinta salandariska loo yaqaano. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Hal qof oo isagoo terminaal aad u xanuunsanaya naloo keenay ma habeen xilli dambe mooye. Qof ku dhintayna ma jiro gudoomiye xaruntan aan dadka ku daweynayno. Runtii intii dambena relief baan helay. Cadaadiskii badnaa ee xanuunkan iyo cabashadiisi way naga maan warag. De ilaahay baynu ugu mahadnaqayna isagaa inaga kaxeeyey, inaga yareeyey, inagana kaxayn doona haddii la idhaahdo. Adigana gudoomiye aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna inaad mar walba magaalada timaadid, aadna soo martid, aadna la eegtid, bal adeegyadana bulshada u hayno. Agaasimaha isbitaalka Burco Dr. Cabdi Suudi Ibraahin waxa uu sheegay in caqabadaha ugu badan ee jirta ay tahay in dadku ay qarsadaan cudurka, isagoona bulshada Burco ugu baaqay in aanay qarsan cudurkaasi ee ay yimaadaan isbitaalka. Dadkana waxaan faraynaa qofkii xanuunsanaya ayaan wax qarsan, xanuunku ceeb maaha, Ilaahay baa keenay. Dadka aadka u waaweyn ee naloo keenay ee qaar 100 gaadhayaanba way bogsadeen. Marka qofkii Ilaahay bogsanay baa bogsanaya, laakiin qofkii inuu xanuunkii qarsado oo cayb dareemo maaha. Marka waxaan leenahay bulshada soo doonta adeegii qaybtii treatment center-ku waa idin diyaar. Aad iyo aad baan gudoomiye kugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyna, ururka dhakhaatiirta gobolka Togdheer ayaa xarimo sharafeed hoteelka Maasoor ee magaalada Burco ugu sameeyay gudoomiyaha xisbiga wicid injineer Faisal Cali Waraabe. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Aerial, magaalada Burco. Shirkadda Dahab Shiil waxay macaamiisheeda meel kasta oo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay heladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adigoo isticmaalaya appka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha lagu soo dira ku heli kartaa adeega eDahab. PC shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Appka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho appka BC, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. BC, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. BC, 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 BC.